qofku markuu uu doonayo inuu yimaado Uganda waxa laga yaabaa waayadii hore inay seen ka duwanaan jirtay laakiin hadda inta badan ma jirto xog rasmi ah oo ardayga uu ka hayo jaacadaha tusaale ahaan jaacadaha wadanka ee uu kala tayo wanaagsan yihiin fakallada ay bixiyaan maxay ahaytay qaabka lagu heli karo maxay ahaytay admissionada iyo waxyaabaha jaacadda lagu galo tusaale ahaan marka ardaygu halkan yimaado wuxuu u baahan yahay maartay inuu guri koraysto gurigaasna wuxuu leeyahay inta badan asaasiyaadka looga baahan waxaa ka mid ah korontadii waxaa ka mid ah biyaha waxaa ka mid ah laylka waxaa ka mid ah internetka waxyaabahaas waxaa kaloo iyaduna jirta cuntadii marka dee doorka ugu weyne aanu filaynay wuxuu ahaa ugu yaraan in maaragtay wakiilku ama xafiiskaasi uu maaragtay ardayda dhexdhexaadiyo uu meel isugu keeno oo waxa weeyaan dee u xal keeno kaalinta ugu weyne la tabaya waxa weyaan kaalintii maaragtay xafiiska dowladda oo maaragtay isagu ay ahayd inuu halkan u matalo reer Soomaaliland xafiis rasmi ah oo shaqeeya ma jiro xafiis rasmi ah oo shaqeeya ma jiro oo wakiilku fadhiisto oo wakiilku fadhiya ma jiro gabi ahaanba ma jiro ardaygu marka hore waa inuu admission ka helo ama waxa weeyaan ogolaanshaha uu jaacadda ku galayo admissionka siyaabo kala duwan baa lagu heli karaa oo qofku waddankii isagoo jooga uu soo xareysan karaa marka inta badan dee Uganda ma aqoonsana Soomaaliland markaa safaaradda Soomaaliland baa reer Soomaaliland u diraan marka safaaradaasna markaas uu kala arday waxay ku xidhaa bismillaahir raxmaanir raxiim kula wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada telefishinka mm waxaan ahay cabdishakuur saleebaan cabdikariim halkana waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyo taxanaynoo noqon doona kuwaasi oo ka koobnaan doona qaybo kala duwan oo ku saabsan guud ahaan soomaalida ku nool waddankan Uganda hadday noqoto waxbarashada ganacsiga qaxoontiga iyo weliba dadyo kale oo halkan ku dhashay oo muddo dheer deganaa waddankan Uganda qaybtana waxaan ku lafaguri doonaa waayaha guud ee ardayda Soomaaliland ka timaada ee wax ku barata waddankan Uganda waxaan ila lafaguri doonaa Maxamuud Aaqil Cabdi Faarax oo halkan digriigiisii labaad ka wada mid ka mid ah jaamacadaha waddankan sanadihii u dambeeyayna ku sugnaa waddankan Uganda Maxamuud waa ku soo dhaweynayaa bal waxaad warbixin kooban naga siisaa guud ahaan waayaha ardayda Soomaaliland ee waddankan Uganda wax ku barata بسم الله الرحمن الرحيم أبشكر وما حسنت هاي وادو هاي أذيك أيو أم تي فينا وهو مهند غيا سجود وياها جودة أرضي هي سمال لان يوضع كي يبان لا مركب إنه سكوا بنو شيء نو وحلوك القاضي كلا لما قيبوت قيبو حويا وياها إلو ذا جان ودن كني قيبين وحويا وياها ودن كان أجارك tusaale ahaan ardayda halkan joogtay reer Soomaaliland boqolkiiba boqol waxa la oran karaa ama wax ku dhow boqolkiiba boqol waxay ku tiirsan yihiin nolosha waddankeenna oo hadday ta maaragtay dhaqaalaha ay ku nool yihiin iyo waxbarashada kalaga bixiyo waxaas oo dhan marka waayaha xagga marka laga eego waxay kala siman yihiin waayaheenni waddanka marka waddanku markuu wanaagsan yahay waxa weeyaan noloshiisu iyo siyaasiyanba uu degan yahay waayaha ardayda halkana uu degan yahay mararka waxoogaa waddanka duruufo ka jiraan si haddoo kale oo wax weyn ay ka jirto waxoogaa saheel barada abaaro ay ka jiraan inkastoo hadda ay soo jabayaan maxay tahay waxoogaa siyaasaduna yar cakrinta waayadan dambe markaasoo kalena ardayda waayahooda waxoogaa dee wuu saameynayaa saameyn toban buu ku leeyahay marka taas waxa weyaan si kooban waa tahay waddankeeni la wadaagaan xagga kale marka laga eego waxaa jirta duruufo u gaara waddanka oo maaragtay Uganda u gaara tusaale ahaan maxay ahaytay waddanka say ugu noolan karaan xorriyad ahaan degsiimooyinka waddanka say ku heli karaan shuruucda laftakeeda waddanka ay ku joogeen say ku heli karaan wanu soo noqon doonaa arrimahaas waxaan jeclahay jeclada oo kale markaa si kooban marka loo yaahdo iyaguna waxaa jira duruufo u gaara waddankan oo saas sheegtay iyagana aynu dib haddii loo baahdo aynu ka falqayn doono haddaynu arrimaha dib u dhigano su-aalaha dambaysiisano marka ardayga Soomaaliland ka imanaya doonayo in waddankan Uganda yimaado ama wax uu ku barto sax siduu ku iman karaa waddankan sidee lagu soo geli karaa sidee fiisaha lagu heli karaa dalku galka maxaa shuruudaha maxaa horta waxa shukru waa su'aal wanaagsan qofku markuu uu doonayo inuu yimaado Uganda waxaa laga yaabaa waayadii hore inay seen ka duwanaan jirtay laakiin hadda inta ogaanta ogaalkayga maxay ahaytay waa iska fuuday maashaa halkan soo loo yimaada oo qofku wuxuu soo xareysaa inta badan fiisa dhowr qaab uu ku heli karaa qofka doonaya inuu yimaado halkan inta badan fiisa waxaa lagu soo xareysaa qaab maaragtay tourism oo dalxiisnimo ah marka travel agency-yada waddankeenni ka shaqeeya way u xareeyaan inta badan ardayda oo iyaga u soo saara qaabka ardayga uu ku heli karaa
وحكروا كويري كلا حركة اللفت إذا بيت شوقة إنه وحي معلومات اللي جوبها هي وصادر وكدي من أي وعي صار صار سان وكويري كلا وحكروا وكويري كلا إنه سيقى أونلاين أو حريص يسوي اللفت يسوي وإذا لفت هذا فضول غاب كان وكويري كلا بركان صدح ذا حبة صدح ذا حبة قف وكويري كلا وأنا إسكفوا ضاي مع شهر حركن في سوه وقت كان ما أتكاد بيسقفوني سكوا een tabaca marka waardey uu u hanqaltaago waxbarashada dibadeed oo wadankiisa ma ahna wadan kale uu doonayo fikrada iyo yaani waxyaabo kale duwan buu ka aaminsan yahay marka haysta kasoobka guud ee wadanka uu tagayo halka maxay oran karnaa caqabadaha jira ee tusaale ahaan kala adigoo kale marka wadanka imanaysay aad ku cusbayn intaanad iman ka hor fikr noocay baad ka haysatay maxaa se iska bedelay wixii aad markii hore aaminsanayd een iyo hawe abshko marka laga hadlayo ardayga reer Soomaaliland gaar ahaan arday marka aan ku hadlayno marka Soomaaliland joogo uu doonayo wadankan wax ka barto intaanu iman waxa jirta caqabado kulli aan isleeyahay waa laga sameeyay tusaale ahaan waxa kamida inta badan ma jirto xog rasmi ah oo ardayga uu ka hayo jaacada tusaale ahaan jaacadaha wadanka ay u kala tahay wanaagsan yihiin fakalada ay bixiyaan maxay ahaytay qaabka lagu heli karo maxay tahay admissionada iyo waxyaabaha jaacada lagu galo waxyaabaha soo dhan waxa laga yaabaa ardaygu inuu fikrad badan marka hore ka haysan oo inta badan ma jiraan oogyo ama nidaam ardayga u fududeynaya maartay xogta helo marka waxa laga yaabaa qodobkaas horta ugu mudan ardaygu markuu wadankii ama ardayga wadankii ka imanay halkan imanaya waxyaabaha kor yimaado inta marka laga tago waxa kale oo idina jiri karta caqabado markuu wadanka yimaado lafsaadu jaacadii galo iyaguna caqabado kale jira oo ma aragtay iyaguna ay ka miyeen xagga luqad oo kale iyo waxyaabo saasa laakiin marka hore intaan sheegno waa kuma aad baad mahadsan tahay qof wadanka uu yimi prosesska koobaad ee wadanka inuu yimaado fiisi su-aal waxaas way soo dhammaadeen wadankii uu yimi maxay tahay tallaabooyinka ugu horreeya qofka waxbarasho wadanka uu yimi uu qaadi karo ama ardayga ah ama dabarba ku noqon kara oo ka hor iman kara nihow ardaygu markuu halkan yimaado horta jaacaduhu way kala jadwan yihiin laakiin si guud ardaygu marka hore waa inuu admission ka helo ama waxa weeyaanay ogolaanshaha uu jaacada ku galayo admissionka siyaabo kala duwan baa lagu heli karaa oo qofku wadankiisa uga jooga uu soo xareysan karaa oo cid xaggan joogtaa u xareynaysa halkan markuu yimaadona uu xareysan karaa marka admissionka tusaale ahaan jaacadaha qaarkood waxa may doonayaan macluumaadka ardayga ku xiran tusaale ahaan ardaygu hadduu doonayo heerka labaad jaacada hadduu bilaabayo ama master level hadduu bilaabayo tusaale ahaan uu la yimaado shahaadadiisi degreega uu jaacada aqoonsanaya inuu iyadana la yimaado shahaadadiisi secondaryga inuu la yimaado sharciga wadanka ku joogay iyo fiigii fiigii admissionka iyo waxyaabahaas admission fiiga intaas horta ugu mudan waxaa kaloo intaa raaca jaacadaha qaarkood oo kooban ayaa nidaamkooda uu ka yara adag yahay marka ardaydoo kale waxay u diraan warqad cadayn oo safaaradda oo kale marka inta badan dee uganda ma aqoonsana somaliland marka safaaradda soomaaliya baa tiri somaliland u diraan marka safaaraddaasna markaasu kale ardayda waxay ku xidhaa maadaama shahaadada soomaaliland ay siitaan gaar ahaan secondaryga in ay wadankii kasoo bedeshaan oo shahaada federaal iyo waxyaaba noocaas ay kasoo dhigaan kadibay warqada u qortaa marka jaacada laakiin kooban weeyaan ma wadahaa jaacadaho dhan marka intaasa ugu mudan ardaygu tallaabooyin ku qaaday laakiin jaamacado kale oo shahaadooyinka soomaaliland toos u aqbalo way u jiraan waana badan yihin waa sa jaacadu badan yihin way ma jiraan horta dabcan soomaaliland ardaydeedu ama communityga soomaaliland kasoo jeeday halkan jooga aad bay u xoogan yihiin ma jiraan xafiisyado ama kaalin dowladeed oo halkan ka dhisan oo wacyigelin laga siiyo oo qofka information u baahan laga siiyo laga caawiyo ardayda soomaaliland wax ku barata nihow inta ogaalkayga horta waxaa jira dee wakiil soomaaliland halkan u jooga oo muddo dheer magacowna laakiin ma jirto wax xafiisaho lagu hayago uu ku yaala uganda ama guud ahaan ku yaala kambala ama guud ahaan ugandaba inta ogaalkayga maaragtay duruufo ardayda soo wajaha oo maaragtay in badan ay dhacaan oo ay ka mid tahay ardaydooda hadday xanuunsadaan oo kale mararka qaarkood jaacada hadday ardayda wax kaga xilmaan wax maaragtay xafiiskaasi ardayda gacan uu ka geystay inta ogaalkayga ma ogi marka system ama nidaam dowladeed oo maaragtay taabagala oo wax ku oola oo effectiva oo halkan ka jira oo maaragtay ardayda gacan ka geysta ma jiro
marka laga tago de wakiilka magacaaban oo kulli shakhsi ahaan muyaana aan maaratay xafiis iyo nidaam shaqeyn iyo wax badan oo maaratay macna badan la aanu maaratay jirin een ma jiraan waayay warjo kale oo si gaar ah ugu soo xilqaamay oo dabcan bulshooyinka kale wadamo fara badan baa wada kan waxbarasho u yimaado oo afrika een onugiya jiray bulshooyinka iskool soo abaabulo marka laga yimaado safaaradahooda dabcan caqabad way ku noqon kartaa Soomaaliya lama aqoonsana laakiin ma jiraan onuguyo kale ama duu waxyaabo kale ama dad iskood soo abaabulay oo yani onuguyo guddoomiye arday oo kale waxyaabo noocaas ah nisaa sektorto dad badan waxay Soomaaliland halkan jooga oo maaragtay arday u badan waxa kale oo jira dad kale oo day waxyaabo kale u jooga dad degan baa jira oo maanta business iyo family oo kale oo si caadi ah isaga degan een ardayda markay u soo noqono waan ka hadlayno ardayda een unug ama urur xoogan oo ardaydu isku waafaqsan tahay oo maaragtay effective oo maaragtay saameyn leh ma jiro way jiraan adigu ururo yaryar oo maaragtay xoogaa aan aada saameyn badan u lahayn oo lafteeda dhawaano dhawaanihii u dambeeyay xataa qaar kood sameeyay waxoogaa khilaaf yaro kooban oo ka dhex jirjiro oo maaragtay yaro kala shashabay laakiin si guud maaragtay urur ama unug ama maaragtay nidaam xoogan oo ardaydu ay isku xidhan tahay oo hadda waqtigan maaragtay shaqeeyo oo effective hoos saameyn badan leh ma jiro dabcan waa caqabad weyn in bulsho abaabulani nooc kastaba dhinacyada nolosha ha noqotay aanay jirin oo waata keenaysaa in ardaygu markuu halkan yimaado uu meel uu ka helo xoogo sugan uu waayo taasoo keenaysa inuu aada ugu dayoobo nolosha wadankan sidee lagu heli karaa arrimahaas arrimahaas horta kaalinta ugu weyn ee la tabaya waxa weyn kaalintii maaragtay xafiiska dowladda oo maaragtay isagu ay ahayd inuu halkan u matalo reer Soomaaliland xafiis rasmi ah oo shaqeeya ma jiro wakiil ku fadhiisto gabi ahaanba ma jiro marka shaqada ugu weyna maaragtay ay ahayd waxay ahayd inuu matalo reer Soomaaliland marka haday tahay ardayda haday tahay iyo dadka kale si kale u deganba marka waxa meesha ka maqlay horta waa doorka xafiiskaasoo tusaale ahaan oo kale waayadi u dambeeyay waxaa yar jiray in ardaydu guddoomiyaal iyo ururay waxyaabahaas ay sameeyeen marka bini'aadamku inta badan khilaaf uu iska yimaadaa waxoogaa khilaaf yar oo aan saa usii badnay baa yara dhex marmaray ardaydu waxoogaa marka guddoomiyaal kala duwan iyo waxbaa la sameeyey arday reer Soomaaliland baa ka hadlaya marka doorka ugu weyne aanu filaynay wuxuu ahaa ugu yaraan in maaragtay wakiilku ama xafiiskaasi uu maaragtay ardayda dhexdhexaadiyo uu meel isugu keeno oo waxa weeyaanay dee وحل كانوا لكن وحابة لعضي إن حالة لفتي دو سي مرقية ومارتي أرد دو لفتي دو لكرا صفتي وخلاف كي مركا وحوغا سيح وغيستي مركا وحوغا كرا دور كوغو هنا هورت اللي تبيا وحوغا يعني دور كا مارتي حفيس كا وسومالي لان مارتا وكيل كا وحوغا يعني مركا يدي طبعا أرد دو لفتي دو نائنا مارتي مادام بدد اي اقوني هاني يهيرو مارتي وقضن كي وحصو برامي وحالكنا اقوني يودد واوين ندي aan ina iyaga laftooda dad tanaasul iyo maaragtay aqliyad fiican la yimaadaan oo maaragtay waxyaabaha ay dhexdooda ay dhameeyaan marka ay sameeyaan unug xoogan oo maaragtay macna leh oo maaragtay wax samayn kara oo waxyaabaha yimaada duruufaha yimaada xallin kara oo maaragtay xataa haddii dowladdu markaa ama cidda halkan u joogtaa aanay markaa aada u xooganayn maaragtay xaka dhaqaajin kara oo maaragtay dabageli karo oo waxay u baahnaayeen maaragtay ku dabageli karo markaa waxaa laga yaabaa iyaga laftooduna inay xagga maaragtay ay xal ka keeni lahayd marka kulley hadda labada dhinac midna maaragtay ma jiraan wax xoogan oo maaragtay nidaam urug xoogan oo maaragtay isku xidhan oo wax weyn ka tari kara arrimaha maaragtay hadday tahay waxyaabaha xagga jacadaho kale iyo hadday tahay durufaha kale nololeedba laakiin qofku siisa un amad intiis hesho kolba asxaaba in baa wixii lasoo gudbanaada si maaragtay isxaqaan u xaliya khilaafyadaas iyo kala firdhanaanta ka dhex jira ardayda Soomaaliland ama guud ahaan jaaliyadda Soomaaliland wadanka Uganda ma jiraan waxyaabo ka dhashay oo caqabado ah oo dhibaatooyin ah oo isku dubni la'aantaasi ay sababtay ni hoo kulley hadaan si kale kugu dhigo ma jiraan waxyaabo dad noloshu way iska wajiyo badan tahay oo dhalinyaraha xanuunsan kartaa jirta arday u baahan kartaa in qoysas badan ba halkan deganaa wacaaw sidee looga filciliya arrimahaas niyow kulley khilaafka ayra kooban ee jirjira kulley saameyn uu yeelanaya oo tusaale ahaan oo kale san horeba u sheegay arday reer Soomaaliland halkan degani
ولكن هناك اشياء تتحرك وتتحرك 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 وحيرة أساس حلقان كان لوقف سنتشر وما رحت أي وقصي ترتاح أنت مركب كل سامي الواجرته إن واي هاي إن هدي أنا صار نقول إنه أرضي هالك هو كبر مني طبعا حيابة وكبر مني سؤال اللي سويته حكم نرش كود نرش هالك قفك وكنا ولا نكرام حيك قد وانت نرش وانت كسر ليه هو نورش هالكن طلع عرضه. هدي نقطك ديجان كي هدي نقطه عقود كي عنتري هدي. ليه نورش هالكن طلع عرضه لأن عمرك الله عرضه ودين كي نوي كله ده هيو ما نتى وقاب سبع وقاعد تي وحنا وياك جدو نتى. تصارهان مركا أرض وهركني ما دوحو بهاي هاي ما نتى نقول كريستو. تقول عشان وحول ليه هين تبان أساسيات كلو جبهاي وحكم ذا كرونتري وحكم ذا بيها وحكم ذا لايركا. وحكم إذا إنترنت كي وحياة بعض، وحكم كل يدنا شرطة انتظي، مركا إنه جنود صارهان وكله حاجة كرلا، كرلا فرنت هرت وقالي كم بعلا جارهان وعنو حوجالو هاي، ودي كينو وكا قال سنتي، وتصارهان ودي كينو حلاقة وقال كونه عفرت من دورك وانت دورها الجسوري بقى وما تعسمه طوق قال سن وملها ملها إسكع عادي لا مرت حفظ ودي كينو وياي، هلكن لكن قال كونه وحوي يعني ستيتن بقول يو طبعا ملهاس، قرك كلي قف كون وراي. حس مرة واحد كان تا أنت بدن يعني أردده هل قل أنا وقف كريس كبحين كرين أنت بدن أشتري كريس يقول كيف الله بوقف أيوه ده دجان حاجة سوى حاجة كرادة لكن حاجة كرنت هذا يو مالتي بيها يو محن كل هذا إنترنت كوك كله وحياة بها سوي كتشبين حق إنه أدو كتشبين صراحة كله هل كيوند حق إني وح ما أردت لاتش كريا حتى وح مرة يوم فيها هرجي سو كله سيرو بونت سين سكس مرة halka laakiin waxaan qiyaasay inuu marayo maalintii 0.1 meelahaas marka aad buu uga jaban yahay xagga leerko kale biyuhuna waa la mid oo aad buu uga jaban yahay xageenii internetko kale wuxuu uga xageenii waa kale jaban yahay cuntadaas waa dhay cuntadu inta badan waa laba qaybood waxa ku yaalin ka soo badan meherada Soomaaliyeed marka ardayda qaar kood meherada Soomaalida ayay ku xiran yihiin wax ka waan qaar koodna meherada han dadka wada ka dhashay leeyihiin wax ka qoran qaar koodna de guriga iska sameystaan marka qofku markuu guriga ku sameysanay ama meherad qof wadan ka leeyahay uu ku xiran yahay uu ka jabantay xageenii oo inta badan ay wax isticmaalaan inta loo kala hoolka wadanka ah wadanka laga soo saaray oo aad uga jabanteeni haduu guriga ku sameysanay waa saas salaamada waa jabantay inta soo iibsadeen waxyaabaha maartay intooyinkii waxyaabahaas ay guriga ku sameysanay iyaduna marka waa jabantay laakiin ardayda saaran maartay ama ku xiran meheradaha Soomaalida runtii waa iska meheradii wadanka oo kale waxba kaga mac duwana waa qiimo waa qiimo wadanka oo kale marka waxa ka dhigantay in qof saddex waqti wax ka cunay meherad ku taala Hargeysa ama Burco ama Buurama ama magaalada kale wada laakiin aad bay uga jabantay marka qof marka ama guriga ku sameysanayo ama maarta meherad wada qof wadanka leeyahay oo maarta ku xiran yahay marka aad bay uga jabantay waa yahay jaamacada badan badan baan wadanka ku yaalaa sax jaamacada heebad oran karta Soomaalidu كوب بابليك آه يا كوب برايفت كأ من دولي كأ أما يعني ده كده كوب يبي كوب تيجي سومالي. يهور سومالي حكوب أنت تعالى برايفت كأ. تعالى ها برايفت كأنا تعالى جارة. بقى وقسي بدين هنا مرتى كم تيجي تعالى مرتى كيو لهذا كم بارا أنت نشأ يونيفرسيتي. تعالى كيو كم بارا يونيفرسيتي. إيست أفريكا. تعالى أيو أنا وانكتو. ما تعالى ده. وحكوا كم تعالى بوجاما. كفندش تعالوا يا هذا تعالوا نوع عاصة واي أي أوب بدن هي سمعت ديو برايفت أوب بدن تعال هدول جانا يعني ويتشنا أردت لك تاني كسوان بدن لكن ويتشنا هم كان فرق يوم الحين كل دوي ني هو هرتو أردت سمعت ديو صابت أوب بدن تعال تعال برايفت كأو حوالين تعال برايفت كنا دام هاو كفو دي تعال هدول جانا إنتو ده بدن وأردت قمر كسوق لي وحلاقة وح بدن لقو محرو لكن وحلاقة تعال هدول جانا إنتو ده بدن أردت وح كحرين ورقد عضين وحاجة سفارة ده كدبنا سفارة دي
مادام مودي سفارد أي يوغانا قصنت هي سومال لنا هل كان كتير نوح تجينا تو سفارد الصومالية وعقبات بيكون قرنت عقبات بيكون قرنت شاذ سبت الله وحياة بعض صنع بعقبات كنا قرية نكيد على برف كنا قبلا على برف مكان سومال لما توصل قبلا مكان صعب تصل قبلا أنت ومارت عدد مش على برف كنا قبلا ويش نعرضي بروسيس كأكل أنت صومرا تعال دولي جانا معركتي دكتها ولكن ولا قبلا تعال برف كنا قبلا ده قوة برا شو بلا شباب شروا يشام عدد كده هنوضم كن كسمين ما بحياة صح وين عدد سومال لهم قيم كي هو هرتو ده سكول شيء إذا ما معرفت دقها وحفظين لها معرفتي حفيز كدولة ماشي كوي على موكيلك وح كلا حفظين لها هدو تشرو ونو جي عم ميدو أرديو حوكين هدو تشرو مركا حفيز كدولة ما بتشرو ومعرفت مجابستا وكلك مجابين مو حفيز ماشي كوي على موكيل لها معرفتي إنك مجابين معرفتي أنت بدل ده العركو أو شغلي سموقته معها الحاجة كلنا ما أرتمد أرتوي حوجن وقتها مشروع والله جاي وقتي ده ورين هذا لكن مشروع سأوجد مشروع تعيد هول قشابة مركا ويسك كومنت لكن لكن مشروع اللي هنا دقاس ودقاس مشروع أنا دقاس مشروع لكن حق سؤال ذكر وكفى لكن حق سؤال لا أنت ما بضنا إن هذين أنت كذي ما معه قبضها كذا أرتجا وده كني وانا وح كبرتا يوك قد ويا أرتجي ودن كيا مهر جيسا وح كبرتا أشكره سؤال شخصي وسؤال مهم وحلقية با مركو ولا أرضو مركو شو جو وطن كي معرفة يو عن روكلا وتجي يا مدري دوب حيو أرتو وحلقية با expectation بدن بوقا با أما معرفة خشب بدن وحتى دوب دوب حلو قف كين وحوين يسكب الدليان وقوين هالرسمي أنا قوين يعني وح بدن يسكب الدليان مركو سوق جوزرت مركو لا يجو وحوينه ساس مثلا لكن وح أشرت صالحان أرضو مركو يو عن ليه مادو وحيا بحال عن كلو كجد وين هاي أرضي وضن كوح كبرت وح كملي دكوا أرتو وضن كاني وقاعد ندي وح هذا وضن مظلة هذا ما أرتي إن English speaking countries أنا وضن لغة إنجليزية كوه هلا أيو كتير له مركا وح كوال وقف كفاية وح وين أرتو لغة أتكلم وح قب حان وما أرتي قف كده ده أنا سيف عم بو برنايا قف كلام دام ودي ما أرتي ماشي وكذا جني مركو ما أرتي تمتريه ماشي ما أرتي وكباك عسى ما كبر شيء سنة بهرد وشها كعبي تيكل وكمتيني دكان كي وكلام مع وحاصل المدام ومارك الإنجليز اللي وقعد يجنيه وغيران قف قو كوب عيسى لو قدس يقرب صور كعيسى مكارت كو وقطع وكلام على تي وحقا وكجد وين قف قو ضحك وحقو برتها وحقا لو كجد وين هاي تقف قو خفرت كلو هلايا ومارت إنك سوق وميدود وكل الدوان بول لحق ليا مارت دقم كل الدوان مسكح فرنان بطن وادي أكر ليسا وحقا لو رنك لو وكجد وين هاي وحقا مارك تي حاجة اتحامض وكلام aan wada ka yuwaarnay taamada gaar ahaan master sound ee xogaa lagu hayo inaan qulqito aan xogaa qaab kale oo qada qaabkeenu ka duwan yahay marka maartay ee qaab maartay aad xogaa oo miisaaman oo ardayga la doonayo inuu qaab maartay ee academic oo xuquuqro saaran kale su'aashan oo dadka markaa joogo marka su'aal lagu weydiiyo su'aal qaxitaana waxa laga yaabaa ardaygu waxa ay waxa soo dhowr leeymo kaga jawaab jiray laakiin hadda marka su'aal lagu weydiiyo qofku waxa la doonayaa qaab academic ee uu qorto aan kale qaab kale oo qoro maartay mowduucdo kale inuu qofku sameeyo introduction qofku uu sameeyo bullet oo kale maartay ama intii dhexe mabud ahayn qofku conclusion uu sameeyo marka hal su'aal baad qorisaa qaab maartay academic ee tuna hadii maartay xataa xogta laga baahan aad qorto laakiin systemka qoraalkaagu uu hooseeyo wax yar oo koon baad helaysaa marka at least qaab qoraalka qofkuna uu dhismaya si kale duwan seeni waxaa waxa aad door halka waas ka midhiin beeshiga duwanta ee nidaam ahaan marka inuu si gudu eegno nidaamka waxbarashada wadanka kanu dejisay hadeen noqoto ila waxbarashada aasaasiga ah ila heer jaamacadeed ya nidaamka wadankeena sax maxay farqi iyo dhigay maxay seenu ka baran karnaa niyo inta ogaalkayga horto qaabka wax u bartan wax weeyaan horto manhajka raacaa oo manhajkan maartay britain ama ingiriiska oo gumeystay marka dugsiga hoose waa 7 class ومارت 1 إلى مارت 7 ويان وتطبق كلاس حق حقي إنه كها سديد سكندري يقول بقي وضبوك في سنين هاي وحويان قبل هذا أول ليفل وحويان أفر سنة أفر تاسع سنة مركو لما يستو أرتو واحد شيء واحد هذا أفر سكندري ومارت يسوي نص ده سنة مركو أفر تاسع سنة مارت سكندري جو هراء أول ليفل كه ardigu seeni si guud wax u dhiganaya maadooyin farabadan oo maartay si guud iska amaadooy maadooyin si guud buu baranaysay inagu baranaynaa 12 maadooy xaabiye farabadan waa laakiin abr secondary ga oo maartay 3 sano danba ardaygu wuxuu baranayaa wixii uu ku takhasusay takhasuska maartay takhasuskiisa jaacada uu tagayo ayuu ardaygu baranayaa marka wax weyn ardaygu wax badan u baahsan yahay
وحيو بران لها وحكا سو فهميو محاكو لها دي سي دي كدوان ايو صوبة حياة مركا افريت وانسلا يسكون قوني عن قدهان وحبر شوية دوكسي هو سيلا سيكن بريد مركا سكون ودرو مركا وحدير مضاو حوغا اني كيرا دوان تاي كل حاجة وقت وكالنا بصارها سكول كا مرانا نير حياتي ويراكو قلا حاجة دوكسي هو سوكا وقت جاني وكبر دي صار أرد جوح وقلا يا لحظة صباح نمو لحظة قرب نمو وقص صباح يا لبي توصل عود بكتير يا لبي تمان كاس عود حوين أنت هذا وحوم بولا يا مار تمر يسوق وشغالين يا مر مرحنا كشغالين مر براكتيك الوحي اللي قلت وصي مر هول بدن بعمر كجلس مر كواحد مودا حاجة خاصة جون تهين يجو أنا أرد جا أود وصار لكن تعاد مر كلام هذا واحد بدن وتهني أكيد وأنت مشيت إن واي مر كلا جي ما دو واحد برشده حاك له أرد جا لو ركنا هو وكيف يدي كنا وده كنا ما وكرنا حلي كنا وكرنا لقون كنا وده نيسان هروش شيء وح مركب وح بشتلقي ما دو أرضي هالكين فرنان أو أه أرضي يقولون لحق اليوم أرتي قومي ذا فرب بدن أنت صار هان تان قومي ذا كله بالقانون حلقي بقى أرضي هالكين سوح كبرتي وده كيني ده الصومال ده وور وما هيبه لكن هالكين وح حلقي ومركب لما عن الصومال ده كوي كيمي مارتي الصومال لان كوي كيمي كيو ذا كا أما دول ديان الصومال ده كوي كيمي إن إف دي كوي كافر تكيمي كوي بطلع كيمي لمان سوما تبوت كوي كيمي أي سوبي ما نسان وحين تعرف قومين هي كلا وحوي يعني ما خلاك تقول يوغانديس كا أما ده كان يوغاندا كا قومين بدون كلا تشوغا وح تشوغا ما رت رواندس ما تشوغا كونغليس ما تشوغا سود سودانيس ما تشوغا كينيان ما تشوغا وح تشوغا تنسانيان انت سو قومين دو كلا تشوغا ما خلاك قف سو مسك حان فرما يو رقم كلا دوان برتاي ده كلا دوان رقم يو رمتي بس كحي سؤال بالعالم تو واحد بدن أقبلك كلا ayuu kan noqonayaa mar wax la oran kale waxyaabahaas ayuu way aragmi waa adiga in ugu dambeynti haytay fariinta guud ee cid kasto ay khusaysaa u dareeso ee ku wajahan ama ka dhan ah caqabadaha iyo waayaha guud ee ardayga Soomaaliyeed halkan ku nool oo ku sugan yahay si kooban aan amshukuro waxaan waxaan kasoo jeedinaynaa horta wadankani waa wadan dad badan reer Soomaaliyeed ay joogaan oo maartay arday badan baa joogta waxaa jooga dad kale oo maartay waxyaabo kale u jooga waxaa jooga dad degan oo family iyo business iyo waxyaabo saas ku leh waxaa jooga dad kuma dhashay oo maartay hanti meesha kula hooday maartay dhalashada haysta sida markay tahay waana wadan East Africa ku yaalo inala gobola sida markay tahay horta Soomaaliland waa wadan ay tahay dawladdu inay maartay ay siiso tixgelin gaar ah oo maartay ihtimaam gaar ah la siiyo oo maartay si gaar ah loo eego taas oo maartay markaa soo roodaa deegaan noqonaysa in maartay horta wakiilka aan halkan ku leenahay laga dhigo maartay xafiis shaqeeya oo effective ah oo qof runtiida u qalmo oo adeetay diblomaasiyadii iyo maartay nidaamkii dawliga ahaa adeetay aqoontiisa kale adeetay khibrad ahaan adeetay shakhsiyadii suuqfeed iyo tayadii suuqfeed qof maartay wixii dhaqaajin kara iyo maartay kutlo kulli hal qof kama koobnay waa waa kutlad dhowr qof weeyaan san falayo marka in horta xafiiska toos looga shaqeysiyo maartay cid dhaqaajin karta xafiiska maartay laga howlgalo qodob kale waa ardayda lafteedu inay xoogaa kala darsanaan ba ka muuqatay iyaga laftooda dib maartay reform isugu sameeyaan oo ay urugyo xoogan sameeyaan tusaale ahaan oo kale iminka ardaydan wadankeena la joogtay Soomaaliya ka timaada inkasta oo dhinac markaad ka eegto dad muddo reer Soomaaliland maadaama muddo soo sanaa ay maartay nidaam dawladda haysteen waxa xagga tayada qofka waxbarashadiisa hoose la secondary la degree qolada reer Soomaaliland si guud aad muddeen ka tagay fiicayn haddana markaad eegto waxay leeyihiin maartay midowyo arday oo aad u maartay saameyn u leh oo isku xidhan oo maartay effective waxa kale oo jirta safaarada lafteedu kulli waa dawladda aqoonsiyey waa iska tama darhatay ay isku xiran yihiin waxoogaa xagga iskolaashibada dharqaaqa wax badan marka arday lafteedu waxaan u soo jeedinayaa inay maartay intay waa dadkii loo baahnaa maanta maartay daahaanada waa dad waaweyn aqoon ahaanada waa dad maaragtay wadan qalaad wax ku baranayo oo runtida wadankii ayay waxay meesha u yimaadeen wadankii wax u bartaan marka inay sameeyaan maaragtay ururo midow ururo oo maartay tayale hadda waa jiraan qaarkood laakiin tay hadda maartay saameyn badan iyo wax qabad badan malaha marka ay laftoodu inay wax badan oo transfer la sameeyo khilaafaadka dhexda ka saaraan in unuguyo maartay saameyn la sameeyo inta hadii la isu keeno waxaan qabaa maartay saameyn been wadanka ku yeelan karnaa aad baad maasantahay kaasna wuxuu ahaa
محمود عقل عبد الفرح ونسلك أقول إني نسلف الأمتين إني وياه جودة أرضك الشمال أنا كي ما ده ودك أنا وحكو برتا طبعا تلوين يو وحيا بفر بدنا إني ودك أنا كبران كرنا يو نوجا ورمي برامجك هلا يقابك كلا وكوس أبسنا جودها أنا رشة الشمال ده يعني جيسو جود بندونا وعبد الشكور سلبان عبد الكريم يا MMTV أوين كجت جينا بتقليه.